diyaaradaha drooniska ee ciidamada falastiiniyiintu adeegsadeen dagaalka Israa'iil ay kula jiraan gaar ahaan kuwa ka qayb galay howlgalkii daadka Al-Aqsa waxay ahaayeen diyaarado lagu farsameeyay dalka gudahiisa kuwaasi oo ku kacayay qiimo aad u jaban waxayna lahaayeen awood aad u ballaaran isla markaana ay ku burburiyeen gaadiidka iyo waliba agabka Israa'iiliyiinta howlgalkii duufaan Al-Aqsa ee fulisay Hamas ayaa ujeedku ahaa mid ay kaga jawaabayso xadgudubyada Israa'iil ay ka wado masjidka barakeysan ee Al-Aqsa waxaana howlgalkaas laga gaaray horumar la taaban karo isla markaana waxay diyaaradahaasi gacan ka geysteen guusha howlgalkaas guutooyinka qasab kadib markii ay adeegsadeen diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droneista waxay ahaayeen diyaarada ay aad u yartahay cabirkoodu haddana waa kuwa awooddoodu aad u sarreyso jahwareerna ku riday nidaamka difaaca Israa'iil oo lagu harqiyay madaafiicda gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si howlgalkan u noqdo kii ugu caansanaa ee Hamas iyo ciidamada iska caabi binta falastiiniyiintu qaadaan tan iyo intii la soo saaray droneista inkastoo Hamas ay hore u adeegsan jirtay marar badan oo xadidan dhowr sano ka hor gaar ahaan ka hor dagaalkii Israa'iil ee Qasa 2014kii hoggaamiyasha dowladda gumaystaha Israa'iil waxay ku tilmaami jireen weerarada gantaalaha ee Qasa inay ahaayeen kuwa dhib ku ah oo jahwareer ku rida balse aanu khasaare geysan si ay dhibaatadaas uga hortagaan Israa'iil waxay sameysay nidaamka difaaca gantaalaha ee saddex lakab ah oo aad u horumarsan oo ku jira nidaamka difaaca Iron Dome-ka nidaamka David Sling iyo midka loo yaqaano Hatis Arrow nidaamyadan ayaa dhammaantood ujeedadoodu tahay in lagaga hortago madaafiicda iyo gantaalaha ay ridayaan ciidamada iska caabinta falastiiniyiinta ee noocyada kala duwan Iron Dome-ku waa difaaca ugu horeeya ee Israa'iil wuxuuna nidaamkan isticmaalaa raadaar casri ah iyo weliba nidaamyada ka hortaga si ay ula socdaan baaliyihii macluumaadka ku saabsan gantaalada soo galaya iyo marka la soo ridayo waxay kaloo la socon karaan xawaaraha iyo jihada gantaalada si ay kadibna ugu ridaan gantaalada difaaca ee ku habboon hawada ay ugu burburiyaan ka hor inta aysan gaarin meeshii ay u socdeen marka laga soo tago nidaamka difaaca gantaalada maamulka Israa'iil waxay dhistay waxa loo yaqaano xayndaabka casriga ah oo deyr difaac ah oo ku yaalla xuduud beenaadka u dhexeeya deegaanada Israa'iil xoogga ku degan tahay iyo Mareykanka qasab waxaana goobahaas lagu rakibay qalab la jaanqaadi kara amniga goobtaas iyo weliba tiknoolajiyada casriga ah isagoo sidoo kalena ku qalabaysan dareemayaasha dhow iyo weliba kuwa fog xayndaabkan ayaa sidoo kale leh raadaaro ku wareegsan inta u dhexaysa taawarada iyo weliba ilaalada munaaradaha amniga iyo weliba munaaradaha isgaarsiinta marka lagu daro kaamaradaha iyo qoryaha shiishka ee meelaha fogfog wax looga toogan karo waxayna arrimahan oo dhani ka dhigayaan xayndaabkaas mid aan suurtagal ahayn in la galo kaasoo markii hore loo qaabeeyey in lagu yareeyo issocodka godadka dhulka hoostiisa ee isticmaalaan ciidamada iska caabinta loogana hortago inay u gudbaan Israa'iil laakiin guutooyinka Xamaas iyo ciidamada kale ee iska caabinta iyagoo aan haysan wax maalgelin ah ayay haddana sameeyeen wax aan suurtagal ahayn waxayna awoodeen inay dhaafaan oo ay ka gudbaan xayndaabka gumaysiga ee cirya dhulba isku taxan waxayna ka hor yimaadeen oo ay cagta mariyeen ciidamadii sheeganayay inay yihiin kuwa ugu xoogga badan ee bariga dhexe dagaalkan oo soo bilaabmay 7-dii bisha Oktoobar xilligii aroornimada waxaa Israa'iil lagu qaaday oo ay ku waabarisatay weeraro gantaalo ah islamarkaana ciidan yar oo ka tirsan Xamaas ayaa ka gudbay xayndaabka Israa'iil ee kala sooca Qasa iyo weliba dhulka la haysto waxayna gudaha u galeen xuduud beenaadka iyaga oo islamarkaana ku fiday dhulka koonfureed ee Israa'iil haysato waxayna halkaasi dagaal ku dhex maray iyaga Israa'iil ay ugu adkaadeen ilaalada xuduudaha iyo ciidamada booliska xayndaabkaasi si kastaba ha ahaatee guushii ugu muhiimsanayd ee maalintaasi waxay ahayd in ciidamada Xamaas ay cirka iyo dhulkaba ka weeraraan Israa'iil ayna gudaha u galaan gaashaanka difaaca Israa'iil sirta guushaasi waxay ahayd laba xeeladood oo dagaal oo cusub oo ay Xamaas qaaday kuwaasi oo la mid ahaa kuwii Ukraine ay u adeegsatay bartilmaameedyada militariga Ruushka dagaaladii ugu dambeeyey midda ugu horreysa waxay ahayd adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u galaan oo ay u weeraraan bartilmaameedyada istaraatiijiga ah taasoo ka dhigan mid caqabad weyn ku ah nidaamka difaaca Iron Dome-ka wuxuuna u samaysan yahay inuu ka hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sababtoo ah diyaaradahani waxay duuli karaan joog hoose oo dhulka u dhow taasoo ka dhigaysa mid adag in raadaarada nidaamkan ay soo qabtaan xeelada labaad ayaa ahayd in gantaalada lagu weeraro xayndaabkaas taasoo jahwareer ku riday ciidamada Israa'iil islamarkaana cabsiya jahwareer ku riday saacadihii ugu horreeyay ee weerarkaasi waxaana badanaa iska horimaadyada militari ee u dhexeeya ciidamada iska caabinta falastiiniyiinta iyo Israa'iil uu mar walba ahaa mid aan loo sinnayn iyadoo la arki karo farqiga weyn ee awoodda militari ee u dhexeeya labadaasi dhinac farqigani wuxuu si cad uga muuqday awoodda dhinaca cirka Israa'iil taasoo ku kaliftay
ciidamada Hamas inay diirada saaraan horumarinta tiknoolajiyada gamtaalaha oo ah xal aan waarayn balse yareyn kara farqiga awoodda ee dhinaca cirka 20kii sano ee la soo dhaafay hubka ciidanka Hamas wuxuu ka soo onkomay gantaalada qarxa iyo madaafiicda iyadoo marar badan la adeegsaday gantaalada ridada gaaban sida Al-Qassam 1 oo gaaraya masaafo dhan 5 km oo kaliya iyo waliba gantaalada ridada dheer sida Ayash oo 250 km gaari kara waxay kala Hamas bilowday mashruuc ay ku sameysanayso diyaarada aan duuliyo lahayn oo gudaha qasa lagu dhex sameeyo bilowgii mashruucan ayaa soo bilaabmay sanadkii 2006 markii ay guutooyinka Al-Qassam bilaabeen inay soo saaraan noocii ugu horeeyay ee diyaarada aan duuliyo lahayn oo loo yaqaano diyaaradaha Iraq wuxuuna ahaa mashruuc qalinjabin ah oo hindisay sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada Iraq oo shahaadada doctorate ka qaatay jaamacadda Baqdaad sarkaalkani waxa uu khibradiisii ku wareejiyay oo u gudbiyay kooxda Hamas garabka Qassam ee laanta gaarka ah ee soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kaasoo ahaa waagaas cutub cusub oo soo baxayay oo madax ka ahaa injineerkii Tunisiyaanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Maxamed Al-Sawari. Al-Sawari waxa uu si qarsoodi ah ugu biiray guutada Qassam isla waqtigaas kadib markii uu madax ka soo noqday qaybta farsamaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana lagu tiriyaa inuu hormariyay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Al-Qassam maadaama mashruucaasi u ahaa fikrad ay markaa bilowgeeda soo curanaysay. Sanadkii 2014 ayaa lagu dhawaaqay diyaaradii ugu horeysay ee noocdii yahay Qassam, gaar ahaan xilligii uu dhacay isla markaana bilowday dagaalkii la baxay Caasi Makuul, waxaana diyaaradda daroonta ah ee Al-Sawari farsameeyay waqtigaasi ay dul martay wasaaradda difaaca Tel Aviv, waxayna awood u yeelatay inay sawiro badan ka qaado halkaasi oo ciidamada Hamas baahiyeen qaar ka mid ah muuqaalada isla waqtigaasi. Diyaaraddaas waxaa lagu magacaabi jiray Ababil 1, guutooyinkuna waxay soo saareen 3 nooc oo kala ah: diyaaradda A1A oo hawlo sahmineed fulisay, diyaaradda A1B oo samayn jirtay hawlgallada weerarka ah iyadoo ridi jirtay bambooyinka, iyo weliba diyaaradda A1C oo ahayd nooca ismiidaamiya. Abil kadib droneskii Al-Sawari iyo weliba hubkii kale uu soo saarayba waxay ahaayeen kuwo marba marka ka dambeysa cadowga gaarsiiya khasaare ba'an ilaa ay aakhirkii uu shahiiday kadib markii ay shirqooleen sidaba ay horeba u shirqooli jireen hogaamiyaashii hore ee geesiyada ahaa ee aadka u wanaagsanaa ee dhinacyada militariga. Bishii Diseembar sanadkii 2016 Al-Sawari ayaa lagu furay rasaas gaadhaysa 20 xabo, taasoo siddeed ka mid ah ay jirkiisa ku dhaceen, isagoo markii dambena laga helay isagoo hor yaalla gurigiisa oo ku yaalla magaalada Safax ee dalka Tunisia. Guutada Al-Qassam ayaa bayaan gaar ah oo ay soo saareen waxay ugu tacsiyeeyeen shahiidka, waxayna ku eedeeyeen sirdoonka Masaad ee Israa'iil inay ku lug lahaayeen dilkiisaasi. Balse warshadda diyaaradaha droneska ee Qassam kuma istaagin geeridii Al-Sawari ee waxay muddadii u socday dagaalkii Seif Al-Qudus ee 2022-kii. Guutada Al-Qassam waxay bilaabeen inay adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee cusbaa ee lagu magacaabi jiray Shahaab ee lagu sameeyay gudaha Falastiin, kuwaasi oo beegsaday dhowr goobood oo Israa'iil lahayd. Diyaaradahan oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaana fuliyey weeraro ismiidaamin ah, waxaana adkayd inay soo qabtaan raadaarada difaaca ee Israa'iil. Arrinta la yaabka leh ee ka dhacday howlgalkii Duufaan Al-Aqsa waxay ahayd Hamas oo 35 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ee nooca loo yaqaana Sawaari isku mar ku soo riday bartilmaameedyada ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo bilaabay dagaaladii maalintaas si loogu sharfo injineerkoodii Maxamed Al-Sawari. Diyaaradda daroonta ee Sawaari waa diyaaraddii ugu dambeysay ee soo baxday, inkastoo markii hore loogu talagalay howlo sahan, haddana waxaa loo sameeyey in lagu fuliyo howlgallada ismiidaaminta. Laakiin ilaa hadda khubarada militarigu ma awoodaan inay ogaadaan sifooyinka farsamo, tusaale ahaan in meel fog laga maamuli karo iyo in kale, iyo sidoo kale in nidaamkeedu uu shaqeeyo. Si kastaba ay ahaataba, waxaa jira xogo hoose oo qiyaasaya in nidaamkan hore loogu sii diyaariyey inuu gaadho goobaha bartilmaameedyada ee fogfog iyadoo loo marayo nidaamka meelaynta caalamiga ah ee GPS-ka. Isku soo wada duubo, xaqiiqda jirta ayaa ah in Hamas ay tahay awood caalami ah oo aan la iska indhatiri karin, islamarkaana wacdara ka dhigtay goobaha ay ku shiraan dalalka reer galbeedka iyo cadowga Israa'iil, iyadoo adeegsanaysa farsamooyin fudud oo jaban iyo weliba inay weeqday nidaamka difaaca horumarsan ee Israa'iil ku faantay Iron Dome-ka loo yaqaano. Guushan waxay Israa'iil uga jawaabtay habka kaliya awoodda ah oo ay inta badan sameyso, taasoo ah go'doominta shacabka ku nool marinka Qasa, iyo weliba inay ka xanibto sahayda cuntada, biyaha iyo korontada, iyo duqeymo xoogan oo hawada ah oo ballaaran oo sababay dhimashada in ka badan 10,000 oo shahiid ah iyo weliba 20,000 oo dhaawac ah, iyo weliba ku dhawaad 500,000 qof oo barakacyaal ah ilaa hadda, sida lagu sheegay qiyaasaha qaramada midoobay. Waa barnaamijkeenii xulashada dunida, oo aad kala socoteen warbaahinta ballaaran ee Horfadi Media.